gal ya saaxiibyal kuna soo dhawaada wararka caalamka iyo Soomaalida oo intiisa badan aynu ku eegayna xaaladda wariye maxamed ibraahim macalim oo afayeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo maanta qarax ismiidaamina lagu la eegtay magaalada Muqdisho dhaawac halis oo soo gaaray macalim oo ayaa hadda waxaa lagu dabiibayaa isbitaalka digfeer ee magaalada Muqdisho halkaas oo xaaladdiisa caafimaad lagu la tacaalayo dhaqaatiirta ayaa waxay sheegeen in xaaladdiisu ay halis tahay isla markaana ay u baahan tahay in loo qaado dalka diwaddiisa warar soo baxayna waxay sheegayaan in xafiiska ra'iisul wasaaraha Roble uu markaas qorsheynayo in caafimaad dibadda oo si degdeg ah loogu helo wariye maxamed ibraahim macalim oo afayeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo qarax lala eegtay maanta haddaba wararkii ugu dambeeyay xaaladda macalim oo iyo wararka al-shabaab oo siyaabooyin kala duwan uga hadlay weerarkaasi ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa iyo sidoo kale qorma naxdin leh oo uu ku diyaariyey wariye markaasi ka tirsan warbaahinta magaalada Muqdisho oo kortagay macalimu isla markaana ku booqday isbitaalka Digfeer iyo warbixin xasaasi uu ka qoray waxyaabihii uu ku soo arkay. Aynagu horeynaha warar kala duwan ayaa waxay ka soo baxayaan xaaladda caafimaad ee afayeenka xukuumadda Soomaaliya oo uu wariye maxamed ibraahim macalimu oo saacado ka hor qarax lagula eegtay magaalada Muqdisho. Maxamed Ibraahim Macalim oo ayaa la sheegay inuu dhaawac fudud ka soo gaaray qaraxa isla markaana la dhigay isbitaalka weyn ee Digfeer wararka ayaa sheegaya in waxyeelada ugu badan ay ka soo gaartay qaybaha dambe ee jirka balse xaaladdiisu ay tahay mid fiican sida ay markaasi shaaciyeen dhaqaatiirta isbitaalka. Qoraal kooban oo ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa sidoo kale looga hadlay weerarka lala beegsaday Macalim waxaana lagu sheegay in dhaawiciisa uusan ahayn mid halis ahi. Afayeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed ibraahim macalim waxaa dhaawac uu ka soo gaaray weerar argagixiso la beegsadeen gaarigii uu saarnaa xaaladda dhaawiciisa halis ma aha waxaana u rajaynaya caafimaad degdeg ayaa lagu yiray qoraalka Roble. Macalim oo horey ula soo shaqeeyay BBC da ayaa ka badbaaday ugu yaraan ilaa iyo 4 qarax oo badi ka soo gaareen dhaawacyo markaasi fudud. Qaraxa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ee mar kale lala beegsaday macalimo wuxuu ku soo aadayaa iyadoo arbacadii weerar loo adeegsaday ismaydaamin uu ka dhacay waddada 22-aad Oktoobar kaas oo mas-uuliyiintiisa ay sheegteen Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa ka horreeyay qarax kale oo ismiidaamin oo lagu dilay agaasimihii Radio Muqdisho Cabdicasiis Afrika kaas oo dhacay 20-kii Noveembar ee sanadkii 2022-ka. Si kastaba Muqdisho ayaa waxaa ka taagan xiisad siyaasadeed oo ka dhalatay isjiijiidka weli ka taagan hannaanka doorashooyinka oo isku hayaan madaxda dalka taas oo loo sababeynaya amni darada sii baahaysa ee haatan ka jirta gudaha Soomaaliya. Halkan waxaa ka dhacay qarax. Anigu halkaasan marayay waan xambaarooday wadada bartaasan marayay waan xambaarooday markii dhacay si ay wax u dhaceen maan arkay. Laakiin waxaan leeyahay intii ku dhimatay Allah u naxariisto intii ku dhaawacantana Allah u boogadhayo. Gabadh baa meesha iga xigsatay waxaan arkaynay qof gaariga daaqadiisa haysta daana macnimooda qof xaadaya laakiin waxaan arkaynay qof daaqada haysta daaq kadib daaqada gaadhu saa u galay meesha geed baa yeeday wax kale aanu arkaynayna may jirin waxaa hilibkaa meesha warar mooyaane iyo qofkii daaqada hoostiisa yaalli mooyaane wax kale maan arkay. Dhaawac ayaana soo gaaray afayeenka xukuumadda Soomaaliya waxaana hadda lagu dabiibayaa xaaladdiisa caafimaad mid ka mid ah isbitaalada ku yaala Muqdisho. Qof u dhowaa goobta uu qaraxa ka dhacay oo la hadlay telefishinka Universal ayaa ka warbixiyay qaraxa iyo waxa uu ku arkay goobta. Halkan waxaa ka dhacay qarax. Anigu halkaasan marayay waan xambaarooday wadada bartaasan marayay waan xambaarooday markii dhacay si ay wax u dhaceenna maan arkay. Laakiin waxaan leeyahay intii ku dhimatay Allah u naxariisto intii ku dhaawacantana Allah u boogadhayo. Gabadh baa meesha iga xigsatay waxaan arkaynay qof gaariga daaqadiisa haysta daana macnimooda qof xaadaya laakiin waxaan arkaynay qof daaqada haysta daaq kadib daaqada gaadhu saa u galay meesha geed baa yeeday wax kale aanu arkaynayna may jirin waxaa hilibkaa meesha warar mooyaane. Haddaba iyadoo arrimahaasi ay jiraan isla markaana dhaawaca macalim uu aad halis u ah lagu dabiibayo isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho mid ka mid ah wariyeyaasha ugu caansan magaalada Muqdisho ayaa kortagay dhaawaca wariye macalim uu isla markaana warbixin xasaasi ah oo aan halkan idinkugu soo gudbin doono ka qoray.
waxa uu ku bilaawday waxa goor dhow tagay isbitaalka Digfir halkaas oo lagu dhabiibo walaalkay ama lagu dhabiibayo walaalkay Maxamed Ibrahim Macalimo hadaba maxaan soo arkay inkastoo la ii sheegay inuu ku hormaray emergency-ga qaybta CPR-ka laakiin aniga waxaan tagay isagoo ku jira qaybta CT scan markii aan muddo joognay ayaa laga soo saaray isagoo qalabka neefta ku xirnaa gaarina lagu wado waxaana loo galbiyay qaybta kale ee general ee ICU taas oo hadda uu ku jiro jawaabta aan helay macalimo waxa uu dhaawac dadkii ka jabay lugta waxa kale uu dhaawac ka soo gaaray gacanta iyadoo ay jirtay jug xoogan oo xabadda oo dhiig ku celisay neefta ku adkaysay xaalka dhanka xabadka dhiiggii yaraa waa laga bixiyey neef ahaanna uma baahna ventilator ee waxa uu ku xiray hadda neefsiye caadiga ah dhiigga neeftana waa normal 98 dhanka lugta waxa uu mari doonaa qaliin halka gacanta aan la ogeyn inay u baahan doonto in kale rajo marka la fiiriyo jugta heshay xooggeeda macalimu waxa uu badbaaday dhaqaatiirta la tacaalaysa oo ay ka muuqatay dadaal dheer waxay ku kalsoon yihiin in xaaladiisa ay dibad xitaa u baahneen waxaana bogaaday mudan Digfir maamul iyo dhaqaatiir intaba booqasho marka laga soo taga dayactirkiisa ama dayacaadiisa xoogga xagga ilaala la'aanta xilliga dhaawaca ilaa hadda uma imaan mas-uuliyiinta dowladda sida Roblo uu afayeen u ahaa amni dheeraad ah waxaan ku baaqayaa in hadda ilaala dheeraad la geeyo isbitaalka isla markaana si degdeg ah loogu qaado hadii dibadda loo baahdo wariye Ibrahim Macalim oo hore ugu soo shaqeeyay warbaahinta caalamiga ah ayaa hadda ahaa afayeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ee rais wasaare Roble oo markaasii khilaaf xoogan uu kala dhixiyay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya dhinaca kalena ururka Al-Shabaab ayaa ka hadlay qaraxii maanta ismiidaaminta lala beegsaday afayeenka xukuumadda Soomaaliya qarax aad u culus ayaa ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho kaas oo lala beegsaday mas-uul ka tirsan dowladda federaalka qarax ayaa waxa uu halalay gaari u saarnaa Maxamed Ibrahim Macalimo kaas oo ahaa afayeenka xafiiska ra'iisul wasaaraha dadku sugan goobta uu qaraxu ka dhacay ayaa sheegay gaarigii uu watay Macalimo uu burbursoo gaaray isla markaana uu jiray khasaare ka dhashay weerarkaasi dhinaca kalena xarakada Al-Shabaab ayaa waxa ay markaasi ay sheegatay mas-uuliyadda weerarka ka dhacay magaalada Muqdisho hadal kooban oo kasoo baxay taliska ciidanka Al-Shabaab ayaa lagu sheegay in weerarkaasi lala beegsaday mas-uul ka tirsan dowladda isla markaana uu jahwareer ku dhacay sidii loo qorsheynayay warar kala duwan oo ay hesho warbaahinta ayaa kasoo baxaya xaaladda macalimo iyadoo qaar ka mid ah goobjoogayaashu ay sheegayaan inuu soo gaaray dhaawacaad uu culus isla markaana goobta laga qaaday isagoo wax dhaqdhaqaaq ah ama miir ah lahayn dhinaca kalena taliska booliiska dowladda federaalka ayaa xaqiijiyay weerarka lagu qaaday afayeenka xukuumadda qoraal kasoo baxay xafiiska Roble ayaa lagu sheegay in macalimo uu dhaawac soo gaaray iyadoo arrimahan ay jiraan ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay qaraxyo ismiidaamin ah oo ay fulinayeen rag naftood haligyaala kuwaas oo markaasi iyagu naftooda khatar soo geliyay si ay waxyeelo u gaarsiiyaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ururka Al-Shabaab ayaa ka horjeeda dowladda federaalka isla markaana qaraxyo iyo dilal qorsheysan ka fuliya magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka Soomaaliya hadaba waxaan uga baryaynaa Alla subxaanahu wa tacaala in afayeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya walaalkeen Maxamed Ibrahim Macalimo uu markaasi si degdeg ah caafimaad u siiyo isla markaana uu dib ugu soo laabto noloshiisii caadiga ahayd gudahan daawadayaal waxaynu halkaasi ku soo afmeerinaa warkaad kala socoteen channel-kan.